مسؤولينتا وسارد الدين تا يوغفت قبل كساحل قدوميها قبل كساحل ماريا كحيان كهاما كايد كشدال كبربرا ايا مانتا كقيب غلي فريتان كمسجد عصوب او لغا دي سيحة فده ودجيري بربرا مسجد كاني او مقعي سويا هاي فاروق ايا لورد ما يستري دمان اديك يدي لوغا بانا كواسو اي كمي ديهين قوغشي كتبتي قرآن كريم كهدي لاخر سنة ايي قوبتي ويسادا سوليا دي ايولي ومدرسات قرآن كريم كالوغو براندونو goobta masjidkani laga dhisay ayay baahi weyn u qabeen in helaan dadka degan xaafadaasi goob ay ku cibaadeystaan oo quraanka kariimkaana ay ku baraan caruurtooda iyo cid kasta oo duruusta diiniga danaynaysa dhismaha masjidkani ayaa waxa maal galiyay sheekh abdulaziz ibraahin kaahin oo ah sheekh muhsina oo arrimaha khayriga ah ka shaqeeya sidoo kalena dhulka masjidkani laga dhisay ayaa waxa iibkiisa iska kaashaday dadka degan aaga laga dhisay iyo hay'ado kamid kuwa dawladda oo ay kamid yihiin dawladda hoose berbera iyo haama kaydka shidaalka ee berbera masjidkani oo maanta duurkii albaabada loo furay salaadii oo horeysayna lagu tukaday ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay sheekh abdulaziz ibraahin kaahin oo ah muxsinka dhismahan hirgeliyay maaliyadda ku baxday inay ka soo ururiyay dad kale oo muxsiniina isagoona ballan qaaday inay gacanta ku sii hayn doonaan masjidkani baahidiisana ay dabooli doonaan labada sannadood ee soo socda wixii ka dambeeyana ay ku wareejin doonaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil masaajidkeennan waxa weeye annaga ayaa fulintiisa fulinay oo xagga waxa weeye ka dhismaha marka waxaana ugu horeyn waxa weeye dhulka bixiyey waxa weeye markaa xaafadda uu iibiyey ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo oo imankana waxa weeye cabdisamad iyo rag kale ka mid ay nagala joogaan ayaa waxa weeye dhulka iibiyey annaguna markaa waanu dhisnay waxaana waxa weeye markaa xidhiidhka iyo isku xurkaana lahaa wasaaradda waxa weeye marka awqaafta sheekh maxamed isuduwaha waxa weeye markaa gobolka saaxil khayrallaha siiya marka ugu horeyn waxaynu u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala aynugu weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo qoladii bilowday ee dhulka ula niyootay lacagtoodii waxa weeye inay markaa waxa weeye dhulka ay ku iibiyaan oo ah masaajid oo dhulka meesha ugu khayrka badana sida rasuulkeennu sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay buqcadaha waxa ugu khayr badan masaajidda waxa weeye waxaynu kale u ducaynaynaa muxsinkii waxa weeye markaa bixiyey lacagtiisa ee isaguna waxa weeye markaa sidaa u dhisay iyo sheekh kaloo la yidhaah sheekh markaa waxa weeye maxamed cabdulaahi guuleed oo isaguna markaa waa sida ka ahaa oo ka soo dhameeyey iyo aniga oo markaa waxa weeye fulintii iyo waxa weeye markaa dhismihii dhisnay oo hawshii waxa weeye markaa fulinay markaa dhammaan waxaynu leenahay ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro waxa weeye camiritaan bay noo camireen oo inoo qurxiyeen oo laynoo dhisay masaajidkan si kooban haddaynu uga warrano dhismihiisi wuxuu ka kooban yahay masaajid waxa weeye waa masaajidka aynu arkayno horta dhulku ku fadhiyaa waa 24 iyo 20 mitir ayay guud ahaan ku fadhiyaa marka waa masaajidkaas iyo waxa weeye laga suuliyo masaajidka raacsan iyo weysadiisii waxaa kaloo dhinaca ku sii haya madarasad oo 2 qol iyo ka kooban waxa weeye laga suuli iyo daarin weyne waasaca waa kolley waa intaas ayuu ka dhammaystiran yahay masaajidkuna masaajidka jaamaca ee jimca lagu tukanay ee maasha allah waxa weeye fiican marka intaasuu ka kooban yahay marka alxamdulilah si wanaagsan oo sharaf leh ayuu anaga xaggayga nagaga dhammaaday wax ka dhimani markaa ma jiraan waxalaaliya waxaan markaa ula hadlay hadda markaa ma jirto in lagu cibaadaysto waxyaabaha kale de wax weeye la ilaashado ayuunbuu u baahan yahay marka inta badanna waxa weeye waa aragteen oo lama masaajidadu iyagoo qabyaabaa laga tagay wax ka dhimayna wax kale waxaysayn marka taa waanu ka xil qaadnay xaafadda laakiinse waxa weeye yana waxaa saaran dee ilaalintiisii iyo imaamkiisa iyo muadinkiisa iyo waxa weeyaan hawshu sii socodkeedii ilaalintooda intaa masaajidka waxbaata ka xumaado qofku gurigiisa inuu joogo ayaabuu kalbi wax ka bedelaa waxa weeye ka hagaajiyaa marka masaajid dee bulshada intaa leega soo gelaysana waa garanayaa waa la garanayaa cabdisamed xuseen iyo maxamed xuseen quule oo iyaguna ku hadlayay afka dadka degan xafadaha ku xeeran masjidkani ahna guddidii dhulkan iibisay ayaa u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkani iyagoona ballan qaaday inay hareeraha ka joogsan doonaan isla markaana ay ilaalin doonaan masjidkaasi halka waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta ilaa ka soo qayb galashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan xaflad laga soo qayb galo furitaan masaajid alxamdulillah rabbilcaalamiin
shalay un bay ahayd markii dhulkan banaanaa ay xaafadu ay lacagta iska uruursay iyo ganacsatada magaalada alxamdulillah rabbil caalamiin maantana waa kaa quruxdaad aragtaan masaajidkaad arkaysaan alxamdulillah haweeyaan maalintii dee dhul banaan bay ahayd maantana waa aragtaan waa madrasad waa masaajid alxamdulillah rabbil caalamiin waxaa aniga waxaan ku hadlayaa afka gudida xaafadda masaajidka soo abaabushay waxa weeyaan wixii ay xaafaddu bixin karaysay markii dhulkaan iibinaynay waxna ganacsatada magaalada bixisay waxaamaha bixiyey dhulka iibkiisa wax dowladda hoosaa bixisay alxamdulillah rabbil caalamiin waxa weeyaan maanta waa kaa masaajidka qiimaha badan waxaanu aada halkan uga mahadnaqayaa shirkadda dhistay masaajidka iyo ciddii dhismaha masaajidka soo bixisayba waxa weeyaan alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiinaynaa sheekha masaajidka dhigay dhisay iyo muxsiniintii uu ka soo qaaday in ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro kolley cid badan baa masaajidka ka qayb qaadatay masaajidka laba qaybood weeyaano qaybta dhismaha iyo qurxinta masaajidka waxaa sheekha iyo ciddii uu ka soo qaaday ayaa fuliyey qaybta dhulkana xaafadda iyo ciddii ay la kaashadeen ayaa fulisay oo ay ka mid yihiin hamaha shidaalku oo ay ka mid yihiin dowladda hoose ganacsata magaalada iyo xaafadda uu masaajidku ku yaallo intaasaa dhulka masaajidka iska ka qayb qaadatay yacnii qof kasta oo wax ku darsaday kii boqol ku darsaday iyo kii wax ka badan ku darsadayba waxaanu ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil sheekh maxamed axmed xuseen oo hadal dheer ka jeediyey halkaasi ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan xil weyni ka saaran yahay masaajidada iyo go-aan ku hayntooda isagoona tilmaamo ka bixiyey khayrka iyo xasanaadka uu helayo qofkii masaajid dhisa ama wax ku darsadaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay furitaanka masjidul faaruuq ee xaafaddan ayn maanta joogno ee masaajidka laga daahfuray waxa weeyaan masaajidka ciddaa dhibxisay dhulka oo ay ugu horeeyaan nagala joogaan maanta cabdisamed xuseen ninka la yidhaahdo maxamed quule waxaa kaloo nagala joogaa maarey ku-xigeenkii haamaa waxaa rag badan oo maanta ka qayb qaatay dhismahan dhulka bixintiisa ayaa maanta inaga maqan oo ahayd inay ka soo qayb galaan hadday tahay maamulkii dowladda hoose oo wax fiican ku darsaday hadday noqoto maarey wakaaladda biyaha umay suurogal maariyo waa maqan yahay mas-uuliyiintii dowladda hoosena nagala soo qayb galaan waxaanu si aada ugu mahadnaqanaa iyagana ciddaa masaajidka inoo dhistay ee la soo baxday muxsiniinta ah iyo gacanta kale ay soo martay iyo mas-uulka inoo dhisayba sheekh cabdicasiis ibraahim kaahin ilaahay subxaanahu watacaala dhammaankood miisaanka xasanaadka u saaro ilaahay subxaanahu watacaala bedelkooda jannaha uga dhigo wax ka weyn oo ilaahay subxaanahu watacaala bixiyaa ma jirtee ilaahay jannatul firdaws al-aclaha uga dhiga bedelkeeda intaa kadib masaajidka iyo axwaashiisa waa laga hadlay inuu masaajid qurux badan laynoo dhisay xaafaddu baahi u qabtay madarasadii uu leeyahay waxaa laga yaabaa in rag badan oo raggii masaajidka dhisay ama xaafadduba ay xoqanaysay wartolayaa laydinku dhibaya masaajidka sheekhii masaajidka dhisayna ma sheegin raggiiga horreeyayna ma sheegin dee masaajidka nin culimaa baa laydinku dhiibay oo waxa weeyaan qaariya muftiya kutubtii iyo waxa weeye duruustii iyo wax walbaa ka helaysaan waa sheekh bashiir maxamed cali baa laydinku dhiibay masaajidka sheekh bashiir baa masaajidka laydinku dhiibay isagaa masaajid ka imaama madarasada idinka isagaa idin haynaya kutubtii iyo waqtigeedii iyo cilmigii kale dee isagaa ka gurubsanayshaan insha allahu tacaala dee waxoogaaga qolada masaajidka dhistay ay ballan qaaday mooyaane dee inta kale ee kabitaanka iyo masaajidka dayactirkiisa idinkaa laydinka rabaa alxamdu lilaahi wakafaa salaatu wasalaamu calaa nabiyihi istafa ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo suuro geliyey inaynu masaajidkan gurigan ilaahay ee sida sharafta badan loo dhisay aynu ka soo qayb galno furitaankiisa waa arrin
aynu ilaahay ugu mahadcelinayno, aynuna ugu ducaynayno dadkii muxsiniinta ahaa labada qaybood ka koobnaa, qaybi ay dhulka iibisay, qaybtaas oo ah xaafaddan uu masaajidku ka dhisan yahay iyo cidaa ay la kaashadeen. waxaanu leenahay jazaakum allahu khayra wa axsana ilaykum. cid kasta oo idinka mid ah oo dhulkaa wax ku dartay masaajidka laga dhisay, ilaahay bishaarada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga bushaareeyey ciddii masaajid dhista, ilaahay ha u aqbalaanu leenahay. waayo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu baytan midlahu fi ljanna. qofka masaajid dhisa, ilaahay masaajid ama guri isaga, ilaahay guri isaga la mid ah ayuu jannada uga dhisaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. waxaanu leenahay ilaahay jannadiisa guryo ha idinka dhiso. qaybta labaad oo uuna kala joogo sheekh cabdilcasiis oo ah qaybtii masaajidka dhismihiisa fulisay, aada iyo aada baynu iyagana ugu mahadcelinaynaa. waxaanu leenahay miisaanka xasanaadkiina mid kastoo ka mid oo wax ka geystay hadal iyo hantiba ilaahay ha ugu ziyaadiyo. ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka saaxil doctor axmed maxamed xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkani, isagoona ugu baaqay dadka degan xaafadaasi inay gacan ku-hayntiisa iyo ilaalintiisa xil weyni ka saaran yahay. subxaana wa tacaala ayna abuuray inoo suurtageliyay inaynu maanta xafladan xadhikajarka masaajidkan qiimaha leh aynu isugu nimaadno. ilaahay inoo suurtageliyay inaynu shalay toole oo meeshaasi gaga bannaan ahayd aynu dhagax dhigno, kana dhismo maanta masaajidkaa quruxda badan leh aynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada ka shaqaysay dhismaha masaajidadan, sheekha dhisay kow ka yahay ee fuliyay dhismaha, inamada iska kaashaday bixinta dhulkan masaajidka laga dhisay oo cabdisamed iyo maxamed iyo ka mid yihiin, iyo maareeyaha inala fadhiya ee haamaha keydka shidaalka, iyo dhammaan dadkii xaafadda ee wax ku darsaday baan mahad celinaynaa. waxaana leenahay ilaahay muxuu ahaay miisaanka xasanaadka haydin ku daro qof kasta oo gacan ka geystay dhismaha masaajidka. wax aada u qiimo badan weeye, waa waxa weeyaan waa goob cibaado, waa goob dadku isugu imanayo, uu inoo dhismay maanta masaajidkaa quruxda badan leh. gacan ku-hayntiisana waxa weeyaan cidda mas-uul looga dhigo. horta marka ugu horeysa masaajidku hadduu dhismo wasaaradda awqaafta hoos yimaada ayuu ka mas-uula. marka ugu horeysa ee la iska kaashado ee la dhiso cidda lagu wareejiya waa wasaaradda awqaafta, iyada mas-uuliyadda koowaad leh. mas-uuliyadda labaadna waxaa le cidda ay u magacowday dee loo dhiibay ee lagu ogyahay inay imaam ka noqotay gacanta ku hayso. dadka kale ee xaafadda degan ee ku tukanaya ee marka horena ka qayb qaatay dhismihiisa, inta dambena lagama maarmiyo, way ka warhaynayaan. masaajidka waa la iska kaashanayaa sida masaajidada kaleba, way aragweynu ku noo waxa weeyaan ma sii dayno. runtiina waa wax aada u muhiim ah masaajidku marka dambe, ama nadaafad ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama baahi kaloo soo baxda ha noqoto, dadkun baa la rabaa inay dadkaa ku tukanaya baa la rabaa inay ka warhayaan idin baraan. aada iyo aada baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. magaaladu waa inoo ballaadhanaysaa, masaajidaduna waa inoo badanayaan. waagii beryaba masaajid cusub oo weyn oo qurux badan baynu xadhiga ka jirnaa. kan baa maanta inoogu dambeeya. waxaa ku xigi doona kuwa iminka qorshahooda aan doonaya culimmadu inay galaan. magaaladu dhinacan bay u fidaysaa, masaajidana dhinacan way u baahan tahay, kuwaana culimmadu hayn isla ogaano. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay Star TV berbera. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees.
isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.